magacii waa bashiir xasan faarax ka tirsan hay'adda amniga ambalaas ee qaybta caafimaadka ee meeshan waxaan ku sameeyay galabtii gurmad degdeg ah kadib markii saddex qarax uu weeraran ka dhaceen dad badan ay ku dhaawacmeen dadkii dhaawacmay waxaan ka gaarsiinay isbitaalada magaalada Muqdisho ee howlgalkaasna wali waxa waa waxna waa ka dhiman yihiin inta badan waa soo gabagabeen weeraran aniga gaari aan wati ayaa jira oo si special aan u shaqeynayay dadkan aan u gudbanay waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac baa qaaday midkii dheeydaasna meesha qabanayay sidoomay waa gaaray waa gartay magacyada goobaha caafimaadka ee deesheen waxaan geeyay isbitaalka ee istaaga digfiro kale istaaga madaniga kale iyo isbitaalka ee Dar Shifo kale aan kala gaarsiinay dhamaantood